waxa meeshan keenay oo dabayaa waxa waaye cadaalad darro dimuqraatiyadii oo lagu tuntay xuquuqdii bini aadamnimo ee la diiday siday tahay in loo cabiro shucuurtii ummadda reer hiiraan iyo dhaqdhaqaaqoodii oo la hor istaagay intaas ay keentay meesha waa dhigtay. Haddii wadahadal la galo xal la helo qorshahaagu muxuu yahay? Haddii wadahadal la galo oo xal la helo qorshahaygu wuxuu yahay, hiiraan waxay ka mid ahayd 6 gobol oo Soomaaliya, haddana 8 gobol ay ka mid ahayd. Maxamed Siyaad ku tacdiyey oo qaatay barnaamijka ah 18 gobol. Maalintaas wixii ka bilowday Maxamed Siyaad uu ku tacdiyey ilaa maanta inta ka dhexaysa waxaa socday hiiraan in dib loo dhigo, aysan madaxa kor u qaadin. Waa gartay. Waxa dabcan aad tiray, waxaan u taaganahay inaan soo celiyo xaqa ka maqan bulshada reer hiiraan, xaqa ka maqan bulshada reer hiiraan oo adiga iyo inta kale halkan kula joogto aad tabaysaan muxuu yahay xaqa naga maqan? Waxa waaye isteedyadii la facahaa mid walba 3 isteed oo dhalay, annagana weli meeshaynaan taaganna. Haddii xaq maaha, haddii aan dowladda ogolaanay undo dowladda raacsan noqonay in nalagu tunta maaha. Meeshii marka waxaa ka muuqatay ninkii wax diida oo dowladda diido in wax la siinayo oo keliya. Marka dhibaatooyin badan iyo cadaalad tiro badan oo reer hiiraan soo martay weeye, waxaan u taagana oon ka dhiidhinayna. Macnaheedu marka waxa weeye ilaa laga helo waxa aad doonaysaan halkan ayaad doonaysaan? Ilaa laga helo waxa aan doonayno sidan baan u taagnaanayna. Dadka hadda ku daawanaya maxay tahay fariinta aad u jeedinaysa? Dadka i daawanaya waxaan u jeedinayaa ma wadno dhibaato dil dhac boob, waxaan wadnaa nabad, waxaana xaq u dirir annagoo xaq iyaga u dirirayno oo xaq iyaga raadinayno. Dhibaato iyo dagaal iyo qahar ma geli karno. Waxaan soo jeedinayaa marka dadka in ay nabad wax ku raadiyaan. Adigu marka diyaar u tahay in nabad wax lagu raadiyo? Diyaar baan u ahay in nabad wax lagu raadiyo, laakiin nabadda maxaa hortaagan? Waa nabadda waxaa hortaagan dowladda federaalka. Waxay u hortaagan tahay barnaamij la aasaasay oo si qaldan loo aasaasay Hirshabeelle xilliga Xasan Sheekh, ee haddana 10 qalad oo kale la sii dulsaaray ayaa wuxuu muujiyey cadaalad darro aad u tiro badan oo ah xuquuqdii ay reer hiiraan ku lahaayeen in la waayo. Sidaa daraaddeed ma ogolin meel kasta oon adduunka ka joogno xaq aan leenahay in la waayo. Dowladdu marka marnaysa ku fikirin wax reer hiiraan ay leeyihiin inay dad kale siiso. Annagoo soo taagan, dowladdu inay ku fikirin inay samayso cadaalad darro ah, yacni aniga waxaan rabaan samaynaa bulshadana ma aqoonsani. Bulshada ayadaa dowlad ah, adinku dowlad maahidin. Bulshadaa u shaqaysan, bulshada si cadaalada ugu shaqeeya. Haddaa ugu shaqeyn weysan waa iska kiin hor wareejinayna. Waa kaas waxaa loo soo gudbayaa dagaal baa laga gudbayaa, qabiil baa laga gudbayaa, jabhad baa laga gudbayaa, waxaa loo gudbayaa wadahadal iyo system dowladnimo iyo federaal baa loo soo gudbayaa. Soo ma habooneyn in halkan hadda maantay ah inaad halkan iyo maanta iyo dib u xoreyn aad halkan ka bilowdo in wada hadal iyo wadiiqo kale oo maadaama qof de aqoonyahan way aragana tahay waddanka dibadiisana wax badan soo jooga gudahana wax badan soo jooga in qaab kale wax u raadisaan? Qaab kasta oo lagu helayo xal diyaar aan u nahay inaan raadin, laakiin marnaba diyaar uma ahin in dushana laga fuulo.
oo dimuqraatiyada la diido oo cadaalad darro la sameeyo oo waxaan noo cuntamin anaga ama laaqi nagu ahayn in internet ka tarjumo la yiraahdo qaata waxaan wax ku leeyihiin taas ma raba ma ogol cidnana kama tarjumi karto bulshadii reer hiiraan waa kuwaas xaqooda u diriraya annagana bulshadaan ka dambeynaa waxay bulshada rabto ayaan rabno wax kale ma rabno waxaan ku darayaa dowladda federaalka waxay noqotay dowlad oo xukumo farmaajo farmaajo wuxuu ballan qaaday markuu doorashadiisa kasoo qayb galay in amniga cadaaladda waxbarashada caafimaadka intaba inuu wax ka qabanayo maantana hal shay uu wax ka qabtay ma muuqato marka waxaan dhihi lahaa waxaa haddaa u socotaa waa inaad soo noqotaa kuma soo noqon kartid boob iyo dhac iyo dil